Maraykanku waa inuu aqoonsadaa Somaliland ururka heritage oo ka shaqeeya horumarinta siyaasadda iyo cilmi baarista dalka Maraykanka si weyn looga tixgeliyo gudaha America ayaa baahiyay daraasad cilmiyeysan oo ku wajahan baarlamaanka dalka Maraykanka iyo xafiiska madaxweynaha dalka Maraykanka Mr. Joe Biden Hay'adda heritage oo ah mid madax bannaan waxa la hindisay 1973kii waxaanay aan ku tahay kana qayb qaadatay dibudhiska siyaasadda Mareykanka iyagoo waqtigaasna gacan weysiyay madaxweynihii afartanaad ee soo mara dalka Mareykanka laguna magacaabi jiray Ronald Reagan oo xilka ka degay 1977kii warbixintani waxa diirada lagu saaray danaha dawladda Mareykanka ugu jira inay aqoonsato Somaliland sidoo kalena waxay warbixintani daaha ka faa'iideysaa inay Somaliland u qalanto waqtigan inay hesho aqoonsi caalami ah warbixintan uu soo saaray maxadka daraasadda siyaasadda ee dalka Maraykanka oo gaadhaysa 12 bog ayaa waxa lagu yiri Soomaalina waxay ku fadhidaa bugcadaha dunida ugu muhiimsana marka la eegayo geeska Afrika haddaba saameynta ay biljin ka sameysay geeska Afrika gaar ahaan dalka Djibouti waxay halis ku tahay awoodda Maraykanka ku difaacanayo danihiisa ictiraafka Soomaaliland wuxuu Maraykanka u suuragelinayaa inay la sameeyso xiriir dhow kaas oo dawladda Maraykanku kaga maarmayso xidhiidhka dawladda Djibouti oo waqtigan u janjeera la macaamilka dalka China maadaama dalka Djibouti uu yahay dalka kaliya ee Maraykanku ku leeyahay saldhig military oo permanent marka laga hadlayo Afrika haddana taasi aanay Djibouti ka hor istaagin xidhiidhka sii xoogaysanaya u dhexeeya Djibouti iyo China dawladda China ayaa waqtigan la bajibaartay maalgelinta iyo dhismayaasha horumarineed ee ka wado dalkaasi Djibouti mashruucyada horumarineed ee dalka China ka wado waddankaasi Djibouti Maraykanka shakiga weyn ku abuurtay waxa ka mid ah dhismayaasha wasaaradda arrimaha dibadda iyo qasriga madaxtooyada dalka Djibouti sidoo kale waxa jira mashruuc lafdhabar u ah horumarka dhaqaalaha kaas oo ay ka wado dalka Djibouti waxana arrintaasi dhirbaxa kulul ku noqotay dalka Maraykanka sida daraadeed waa inay dawladda Maraykanku xoojisaa xiriirka ay la leedahay Somaliland maadaama ay Somaliland tahay ilinka baabulmandab oo isku xidha beeska Maraykanka ku leeyahay badda Mediterranean-ka ee xuduudda lixaad ee ciidamada badda Maraykanka iyo sidoo kale beeska xuduudda shanaad ee Maraykanka ku leeyahay badweynta Hindiya maxay yihiin fursadaha Somaliland ugu jira daraasadda siyaasadda ee dalka Maraykanka ee heritage wuxuu warbixintani marka koowaad ku soo saaray inay Somaliland ahayd waddan la midoobay dalka Soomaaliya muddo laga joogo 37 sano ka hor markii ay madax bannaanida ka qaateen maxbiyadda Ingiriiska Somaliland sidoo kale waxay noqotay dalka kaliya ee ku yaala Afrika isla markaana ku gacan saydhay Beijing kadib markii cilaaqada diblomaasiyadeed la yeelatay waddanka Taiwan warbixintan ayaa lagu yiri ictiraafka Somaliland wuxuu sidoo kale xoojinayaa taageerada Maraykanka u qabo xoojinta iyo horumarinta dimuqraadiyadda taas oo dhiirigelin u noqonaysa dimuqraadiyadda ka hana qaaday Somaliland oo ay dhisisay 30 sano ee u dambeeyay sidaa daraadeed Maraykankuna waa inuu ku abaalmariyo Somaliland inuu aqoonsado warbixinta waxa lagu yiri Maraykanku inuu aqoonsado Somaliland wuxuu kaga badbaadaysaa caqabado kaga imanaya dalka Soomaaliya kaas oo hakad geliyay muddo 30 sano ah inay Somaliland si toos ah u macaamisho caalamka warbixintan ayaa sidoo kale waxaa si weyn loogu nuuxnuuxsaday qaab dhismeedka dawladda Somaliland iyadoona si gaar ah loogu xusay 7 doorasho oo xor iyo xalaal ah isla markaana ay qabatay dawladda Somaliland heritage waxay Somaliland ku amaantay inay tahay waddan nabdoon isla markaana dhisida nabadda kaga horeysa wadamo badan oo ku yaala bogcadan ay halakayeen khilaafaadka siyaasiga iyo colaadaha dabada dheeraaday warbixintan ayaa sidoo kale waxay farta ku fiiqday inay Somaliland tahay waddan dalal badan dheer tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha sida saxafadda ganacsiga iyo kuwa siyaasiga ugu dambeynna maxadka saadaalinta siyaasadda ee dalka Maraykanka ee loo yaqaan heritage waxa uu dawladda Maraykanka u soo jeediyay inay sameeyaan guddi gaara baarlamaanka dalkaasi guddi gaara oo ka shaqeysa dhirandhirinta aqoonsiga Somaliland inay booqasho ku tagaan Somaliland guddidaasi kuwaas oo isugu jira fulinta iyo baarlamaanka dalka Maraykanka si ay taageero ugu muujiyaan Somaliland indhahoodana ugu soo arkaan xalalka iyo faa'iidooyinka Maraykanku u leeyahay dalkaasi ugu dambeynna Maraykanku waa inay ka soo saaraan baa warbixintan lagu yiri qaraar adkaynaya ictiraafka Somaliland kaas oo ay ku jiraan faa'iidooyinka dhaqaale sida maalgashi toos ah iyo taageero buuxda oo ay kaga difaacayaan saameynta Somaliland kaga iman karta dalka China warbixintan ayaa si weyn loogu baahiyay warbaahinta Maraykanka 19kii bishii October 2022 taas oo ay si weyn uga faalloodeen
warbaahinta ugu afka dheer leh dalka Maraykanka Maxamed Faarax Issi oo inta badan ka faalooda siyaasadda iyo dhaqaalaha oo ka dareen celinayay warbixintan ayaa ku tilmaamay inay tahay xaqiiq qarsoonaa ee Soomaaliland oo waqtigan dilaacay loona baahan yahay inay xujiso wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Tirike Huriyal TV